بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا تونا أكسن داود يال إدل هان تيم بميل والبواد جوكتان كسو دوادا وراركا تلفزيون عالمي SBC وحاوركو إدين كيمان يا حرونتا و تيفيق كلي هاي مقالة دا قرو و قدبا دا داون دون تانا وحاكم دا madaxweynaha dawladda Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo oo shir degdeg ah uga qayb galay magaalada addis ababa ee xarunta wadanka ethiopia ra'iisul wasaaraha dawladda Soomaaliya xasan cali qayre oo la kulmay qaar ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dalka norway siyaasiyiin ka tirsan xisbiga wadani ee Soomaaliland oo sheegay in gudiga doorashooyinka Soomaaliland ay ka dacwayeen xarunta dambi baarista ee CID-da maxkamadda ciidamada Jubaland oo mar kale xukun ku riday askari ka tirsan ciidamadeeda qodobada ugu waaweyn wararka dibadana waxaa ka mid ah daawadayaal isku soo noqod wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan madaxweynaha dawladda federaaliga ah ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa shir degdeg ah oo ay leeyihiin madaxda urur goboleedka igaad waxa uu kaga qayb galay magaalada addis ababa ee xarunta wadanka ethiopia wariyaheena ibraahim xaaji yuusuf madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya maxamed abdullahi maxamed farmaajo iyo wafdu hoggaaminaya ayaa maanta u dhoofay dalka ethiopia halkaas oo ka dhacaya shir isugu imaanayaan madaxda urur goboleedka igad shirka ayaa la isugu keenayaa madaxweynaha koonfurta suudaan salva kiir iyo hoggaamiyaha mucaaradka ninka lagu magacaabo riek machar oo u dhexeeyay khilaaf soo bilowday bishii diseembar sanadkii markuu ahaa 2013 markaas oo hoggaamiyaha mucaaradka isku dayay afgambi balse ka dhicisoobay hoggaamiyaha mucaaradka south suudaan oo ah 16 jir waxa uu xabsiguru ku ahaa dalka koonfur afrika balse wuxuu shalay gaaray magaalada addis ababa isagoo kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha dalka ethiopia abiy ahmed cali madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa la soo gaarsiiyey maalmo koor warqad casuumaadeed oo la xiriirtay ka qaybgalka shirka degdega ah ee la isugu keenayo madaxda koonfurta suudaan madaxweynaha soomaaliya wuxuu talooyinkiisa ku biirin doonaa sida ugu fudud ee loo soo afjari karo colaadda south suudaan maadaama dalkaas uu yahay waddanka ugu yar ee dunida shirkan waxaa goobjoog ka noqonaya madaxda igad ee kala ah uganda kenya jibuuti south suudaan suudaan ethiopia iyo weliba soomaaliya agaasimaha warfaafinta madaxtooyada soomaaliya cabdinuur maxamed axmed oo qayb ka ah socdaalka madaxweynaha ayaa faahfaahinaya ujeedada socdaalka madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya ee ku tagaya waddanka ethiopia madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wafdi hoggaaminaya ayaa goor dhow ka amba baxaya garoonka aadan cabdulla international airport waxayna wafdigu wuxuu kusii jeedaa magaalada addis ababa halkaas oo maanta gelinka dambe ka furmi doono shirkan caadiga ahayn ee madaxda ururka urur goboleedka igad shirkan waxaa looga hadli doonaa xaaladda south suudaan iyo xalka gaarista khilaafaadka iyo dagaalada ka jira dalkaas dowladda federaalka soomaaliya waxay kaalin mug leh ka qaadanaysaa dadaalada lagu nabadaynaya dalka oo soo jiitamayay tan iyo 2015-kii shirar dhowr ahna urur goboleedka ra'iisul wasaaraha dawladda soomaaliya xasan cali qayre ayaa waxa uu kula kulmay qaar ka mid ah jaaliyada soomaaliyeed ee ku nool dalka norway ra'iisul wasaaraha dawladda soomaaliya xasan cali qayre ayaa la kulmay qaar ka mid ah jaaliyada soomaaliyeed ee ku nool waddanka norway ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa la kulmay jaaliyada dalka norway isagoona mar uu jaaliyada la hadlayay sheegay inay tagadaha shacabka soomaaliyeed ay leeyihiin sida uu ra'iisul wasaaruhu sidoo kale ra'iisul wasaare khayre ayaa sheegay inay jiraan kuwa kasoo horjeeda dowladnimada oo wax walba siyaasadeynaya si ay islamarkaana wax walba oo xun ku soo qoraan facebookyada si ay u dhibaateeyaan dowladda soomaaliya شعب الصومالي يا رجال اليوم جمعنا قارون كرت الجبن عبين قارون يا مرة لا نقبل نهي ست الصومالي اللي خربنا مكينا للجهوري صح وعرفنا إنا نلاح حساب تنطان لكن إذن كل وإنا دواجبات كنا كصوب حضان سياح وقوضي وحا
إن ورائي حمان تلاقيين شغوا إن حمان تبضن تاعي. بعد رواية دكتان مال والبوان تقول دنيا فركيرة. يقفل بوان لكم. وهي مسيين دنيا دو يتبقى سومالي دوطل في جوجا. إنتو البضن. إنه دوطل كوس على بلسا. لكن دور تاعي هنا عقبات غير. عقبات هاس لو جمع بيت بكرنا هدان سليم. حسن على خير يا شيخين الشعب الصومالي باهين دت كان مزولين تا سأي دولة الصومالية وحقوق قبطان. بقول كي بتضبط الشام شعب الصومالي ميلو البيجوجان ورناليرو دل كير تاعي صدق صدق. دت كاس بحرو باهين هو إن مزول كا. أنا مصمم الصومالي كدول الصومالي دت كانجو. مركا وحلا ياي سدي. هستی اون سبیه ابوان کی اقاره بشکیر عرب سن معنی دو حیطای سومالی حتی آن نهای میدیگه بیده حدا مکمار بطا ملحو من جهه مکمار بطا مسکحی اقوان مکمار بطا اومده مدنما مکمار بطا مامل دولنما مکمار بطا نبدا محان مکمار بطا محكمة عدمة إمام الكاجوبلان أي حكم كردي أسكري كترسان عدمة دا وريهن محمد سهل عمر قعمة ديرا أي أوركاسي محكمة عدمة إمام الكاجوبلان أي مانتا أفري ستاي دعوض لوهي ستاي عبد الرشيد حسن أحمد أوهري أدري مرحوم لغمك عابي شري محمد عبد الله حرسي حير إلاليها محكمة عدمة إمام الكاجوبلان موريد أحمد ياسين أي قبطة كشيغي دعوض لوهي ستو إذي سنة عبد الرشيد حسن أحمد قرقين أهتمشي الله وحرك كيسو وأذكي هاي ونقرز فور كراهين أما كيسو يعني كلو دلي وأرم فعلا قرقي دعبت كسي شرتينا لنك أنا قرقي وطتي هو وقايا وديار بوسي هاي هدين كسي شرين فعل كيلو سمية لغو كونغرية لغو فرية لغو دلي با يا ماشي كعاد هدين وحنا وفلا ساعدة يا وقت يا قوت انك لغو دلي يا انت يا ركيسين نينكا كو اذيسان دل كاني عبد الرشيد حسن احمد او قوبتا كهل لي دنكيسا ايا كودا واقاي هذا لدن سو صعدا الله الرحمن الرحيم وحان محكمة دكوك هرتي ذاك عدين يا مرحونكا قرقي يقعد هذا كل انتي هنا أنا كس الدين وحبط داسو أيها حبط يقرح ذا وكما يعني محكمة ظهرت هذا كعدين يا عبد الولي محمد أبشر أو جوبتوكا ها مركي دلكن وقيسنها يي عبد الرشيد حسن أحمد أي كدر تي كتاب كقرآن ككريم كا أي قول كي ب مكبو الله يا مكبو بالله يا مكبو الله يا عبد الرشيد نور شنقرو او الدفاع يي عبد الرشيد حسن احمد او كو اديسن انو دري مرحوم محمد عبد الله حرسي ايا هوستا كهريقي ان سيدا محكمه اي كوس عيسي عبد الرشيد اي سناهين بل ساكيس كو كدوان يحي سداسي markii aan ogaanay xogta kiiskan oo aad u ururnay waxaan ogaanay inuu u dhacay kiiskan si lama filaan ah oo kadis ah uu ku dhacay waxaan maxkamada sharafta la horteedo waxaan ahaa ka codsanayna إن كيس كان أي أتح جلسه إن ويهاي كيس كما أقول دمبين قدوميها محكمة درجة ذكو بعد إعيدا مضاها إمام الكتب الآن كاشان لسر بشير محمود حريد أي قبطة كقد واقعي قوانك محكمة إعيدا مضاها إمام الكتب الآن محكمة مركة لغيستي أدى حلاليها مركة عرقتي مقاتيجي قبضوغة كاها فالكا دلكا مركو دعي كواس وعديجي موادين اوداشاي ديگانا دا سومالي لان ايا عباشاك موجيه باهدا غرصور كا اي سومالي لان وحا اونا باق او ديري مدحويناها سومالي لان مدانا موسبيحي عبدي وريهي نورسام السعيد ناچا هادان اسماعيل
oo ah muwaadin degan magaalada Hargeysa oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dhacdo 3 sano ka hor ka dhacday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Soomaaliland kadib markii nin xamaali si sharci darro ah u fuulay gaadhigiisa kadibna uu geliyay kontiirar ay saarnaayeen gawaarida ka soo degtay kadibna uu burburiyay laba gaari najax oo arrimahaasi ka hadlayo waxa ka mid ah hadaladiisi gaarigu saw soo dhaqay ciib geed baaski qabay bixitaankii ugu warqad ku soo rartay iyo tii ku soo rartay tii ku baxay oo la u degay ayuu buu inkaas iska galay amnigaana ka soo dajiyay waana degada gudaheedii ma fahantay si amar la'aan ugu gala ma krispo mu hayn in loo dirsaday mu hayn ilaahay bay geeyay buu isagii ba tagay oo iska galay uu yaa gaadiga kontiirar baa lagu dhuftay kontiirar baabuur ku jirto kowdi markaa gaadhi nooho ku dhex jirtayna uu baabay gaadhi in haa gaadhi nooho ku dhex jirtay oo waxba noqday kontiirarka uu dalashay gaadhigana shid gabigiisa saas xamid uu isku noqday gaadhiga hagaagu waayo waa kaagi in gaadhigii ba doonaya waxa doonaya gaadhigii ilaa hantideedii oo dhan baa raacay dhanka kale waxa uu cabasho ka muujiyey bahda garsoorka Soomaaliland baloodhadii aan lahaa ee guryahayaga caruurtu ku jirtay saddex qoys ku jireen waan iibiyey taa dacwada darteedna waan iibiyey dacwada darteed ayaan u iibiyey gaadhigu wuxuu ahaa gaadhi shamboya imikada saddex sannadood buu imika maqan yahay gaadhigaas saddex sannadood oo buuraa ayay dhacday ma fahanta marka waxaan ku cabanayna waxa laga ogol yihiina ma jirto guddoomiyihii magaxbadda guud waan ku noqday wuxuu yidhi maadaama sulixii ka baxeen xukunkii magaxbadda ii keen waa ku xukumayaa iyadoo sharciyan ku xukumayaa tiina waan keena markii dambena hadal aan garan waayo maalin awal aan ugu arkay ayuu haddana igu diray ma fahanta marka waxaan ku codsanayaa bahda garsoorku dee bahda garsoorka dacadaal daranka sheeganaya ugu dambeyntiina wuxuu baaq u diray madaxweynaha Soomaaliland isagoona warbaahinta u mariyay inuu hoos u eego arrintiisani waxaan ka codsanayaa madaxweynaha waxaan ka codsanayaa bahda garsoorka ayaan ka cabanaya taasoo gaadhi tagada berbera gudaheeda laygaga inaan yar iska galay baabuur kontiirarana jiirsiiyey oo baabuur ku jirto in lagu soo dajiyey kabacdi markaa saas u dhacday inankii gaadhigaysa waa la xidhay kabacdi markii dambena inaan xorxor baan la hadalay waxaan ku nidhi ka waran arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi oo hore u sheegay inuu tayeen doono bahda garsoorka Soomaaliland oo warsame Siid Cali warbaahinta S B C gudaha magaalada Hargeysa siyaasi ka tirsan xisbiga wadani ee Soomaaliland ayaa sheegay in komishinka doorashooyinka Soomaaliland ay ka dacweeyeen xarunta dambi baarista ee CID-da ee magaalada Hargeysa wariyaha warsame Siciid Cali ay siyaasi Cabdullaahi Cabdi Haaji Umar Jawaan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa warbaahinta u sheegay in komishanka doorashooyinku ay ka dacweeyeen xarunta dambi baarista ee CID-da isagoona sheegay su'aalaha ay weydiiyeen iyo hadallada ay guddida doorashooyinka qoonsadeen ee keentay inay dacweeyaan haddana waxa iga ashgateen xiraaciya waraaq qoray cid ka saa wada haday xukuumad ka dambayso iyo hadii ay ka dambayso commission mid aanu commission gaarsiin maay way waxaan arkaa waxa yihiin baan way guntooda laakiin xukuumadu haday ka dambayso xiraaciya soo qoraaniga CID-da lay gudbiyay CID-da ma diidiyo nidaam dawladeed waa yeeray waa niman ciidan waa u tagay haba la iga qoray waxa ku soo ashgateeyay in waa ku soo ashkitay baa lagu yiri waxaan ku yiraahdaa ee xeerariyaha guud wuxuu ku soo ashkitay komishinkaad wax ka sheegtay tii sheegistu dambi maaha imaga soo ma hadlayo haddaan ilaa waxaa saa lagu yiri oo narration aan sameeyo waxba la ii sheegay ana waan wariyay tii qofku xaq u leeyahay inuu beenay ilaa waxa uu iga sheegay waxba kama jiraana oo aniga beenaala la yiri waa fadhiicad weyn la yiri oo been buu sheegay laakiin criminal case ilaa garisa qooda CID sidoon high treason dalka khiyaameeyay xeerariyo gudbiyo CID u yeelo sharafta laga qaado maxkamadda hal jeejiido laadir waa dimuqraadiyad meel ka dhacayna dastuurka lagu jeebinaya hadhow ninka marka la xiro marka daba laga daba taga walaal mushkilad ba abuurmaysa marka hore way sharciga la ilaaliyo niyaaratiga la ilaaliyo cadaaladda la ilaaliyo waxaan leeyahay marka anuu uma arag waxaan u arkaa un dhacdhac rafashadii hore wadeenay tan la midatay
walay yaris yidid waxbay weydiyo waxay weydiyo wan ka jawaab de waxay weydiyeen komishkaad wax ka sheegay waxba kama sheegini inta ay sheegeen baa wali ba ku dhaarto wallahi saasayn been la kama sheegay wali billa tan ka sheegay waxay ku salaaystay waa garashalaan amba fulinimo waxa weeyaan anigu waxaan ku hadlo de waxaan ma laba nin baa ayaa yidhaa weesaya iyaga ayay yidhaa waxay yiraahdeen abdullahi dogmatiga ma ka haysa ha waan hayaan marka maxaa jira waxa labada nin baa maartay ayaa nina lambar baa badan baa libna wax dogmatiga waxaan hayaa anuu tii maalintii aan kaga dhawaaqay in natiijadii dalku dhan ku taalay gobol gobol degmo degmo qof qof qaran ahaan wuxuu dhan ay ku qoran yihiin aynu ka yeedhinay bay ahayd ee komishiga doorashadu ay ii wakiisheen anugu inaan ku dhawaaqoon akhriyo markaan akhriyo dadkii baan u qaybnay sir may ahayn dabeedna koobigii aan hayay baan fayl geliyey baarlamaanka intii soo baxday 28 bay ahaayeen guddigii baarlamaanka shaandhinista kala reebaysay saddex komishinkii iyo xubno kalaan ahayn afar kale xubnood oo aanu aqoon ugu yeedhanay muuse cabdi cilmigii dhintay allah u naxariistay jaamacadda ka ahaan jiray hargeysa iyo gamgabaynba komishinka la taliya wa iyo rag kalaan u yeedhano aqoon-yahanaa una kaabay waxaana sharciga aanu ka kaashanaynay qaar xagga shahaadooyinka waxbarashadan muuse cabdi cilmo ka shahaadooyin beenan soo samaystay inaanu fashilino aanayn marin meesha marka guddigaasaan jeermaan oo ahaa markii dambeynu soo saaray kala si u kala codka u bixiyeen gacanta guddigii anaga ku hayo ku dhawaaqay marka tii unbaan fayl geliyey haddana waydinkii maqlaya lahaa u lahaa waa foojero isagaa samaystay waa komishinka kaa marka cadaalad see loogu aaminaya komishinka noocaas ilaha wuxuu samaystay weeye isagoona sheegay inaanay guddigan doorashooyinka haatan jooga qaban karayn doorashada waa sidoo hadalka u dhigay criminal laga dhigo garashadeenu halkaasay maraysaa komishinka noocaasa marka criminal waxaa see la yiri u qoraya seen ugu aaminaa doorashada madaxtooye seen ugu aaminaa mid dowlad hoose seen ugu aaminaa mid baarlamaan waxaan leeyahay runtii may saahilaan inay meesha fadhiyaan shaksi ahaan kalsooni kuma qabo inay garsoor dalka u noqon karaya halkaan soo jeedinayaana waxa weeye war guddiga doorashada iyo guddiga diiwaangelinta ha la mideeyo ugu dambayntiina waxau xukuumadda ugu baaqay inay tixgeliso cabashada uu qabo xisbiga wadani fair and free election marka lagu leeyahay waa inaynay faragelin dowladeed iyo talo dowladeed waa inay ka baxdaa xisbiga xisbiga waxay xaq u leeyihin dowladdu xisbiga ay leeyihiin ayaa afka xisbigay ku hadlayaan laakiin afka xukuumadeed kuma hadlayaan xukuumadda qaranko dhan bay ka dhexaysaa muuse biixi cabdimaad ee xisbigii markuu fadhiyo waxa weeyaan waa madaxweyne qaran ummadda oo dhan baa dooratay wuxuu wakiil ka yahay ummaddii marka ma odhanaya anugu xisbiga wadani baan intan kulmiyaan madaxweyne waay meesha kuma jirto marka anugu waxaan leeyahay taa xisbiga wadani lama diidi karo halidiin la diidana doorashay nooma dhacayso waayo waxa weeyaan waa haaf dalka ummaddii joogtay nuskeed iyo xisbigu matalaa oo wakiil ka ah kuwo kaloo marka hore kulmisiyo badan oo ayba kale xaggan u janjeersan ayaa jira marka innagoon innagu eegayn kursigni fadhiisan iyo kambeyn doorasho midda ahayn danta ummadda waxay ku jirtaa in wixii xisbigu ummadda inta badani doonayso in la raaco qiimeyn baa jirta komishinka la qiimeeyo yaan la yooyootamini xisbiga wadani mowqifkaasuu taagayay kulmiyanaha soo fadhiisto golayaasha ala fadhiisteed dood dhabaxa laga galo sababta loo diidayo marka taa laga galo xal markaa midaysan baa laga helayaa laakiin qolala haddii halkaa fadhiisato qolala halkaa fadhiisato dantii ummaddaa ku lumayso internationka miya tugana inama caawinayaan sharaftii soomaaliland iyo boqoraddii soomaalilandna meesha ka baxaysa oo way dhaawacbaa gaadhaya marka anugu waxaan qabaa arrintaa xisbigaa wadani ku dhawaaqay lama dhayeersan karo lamala diidi karo waa in la isku qanciyaa laga wada hadla warsame sayid cali warbaahinta s b c gudaha magaalada hargeysa xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad ay ku qalinjabinayaan 50 arday oo dhammeeyey dugsiga hoose dhexe iyo sare nugaal oo ku yaala maamulka iskuulka nugaal ee magaalada garoowe ayaa xaflad iskugu jirtay qalinjabin iyo sagootin u qabtay 50 arday oo ka qalin bedelatay dufcaddii lixaad ee dugsiga sare xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda puntland guddoonka waxbarashada gobolka nugaal maamulka jaamacadaha puntland waalidiin waxgarad iyo martisharaf kale ayaa ka soo qaybgalay xafladdii qalinjabinta ahayd
مأمولها الدكسيقى النقال عبدالله سالم أحمد أي أهم بليهي أردي ذا وحونا قلدر دارمي إن بلشدة أي ديب وفا إيديان تعليم تي الله صوبري دفعات اللحاد فصل كأفراد دكسيقى السري حد قلي جميني سنة دكسيات كان لباكم تطبيق التمال لباكم يسيدي يوثمان وحنو رجيني يا دفعات داس وكنتن أردي كاكوهبان لما تنقب رأي صدن ويلالا كاكوهبان ودفعات دان حفل دان محوها أبا بشيء يقو وحن رجيني لأي أن نخضان دفعات دي قولي ستاه هملو دوضنا أي قاران إن شاء الله هدير رب ليدنو دوكسي قان نغال وحكم بيه دوكسي دا دعلا ير قبل كان نغال كاترسان أما عاصمة دا كاترسان لما كن يتضبضي أيال أساسي وحشغين يا كوية تمنس سنة دوكسيات وحشغين يا قدوم كارديدا اسكول كان نغال يسيدو كالقار كم بدا أرديدا حفلة دان لوقبتي أي هالك هسيك المذاك الجديدي وحرا وحلاك إن أنت لو قدره أرضي إذا خير نقولت أو قطن الأرضية يا قلي تبين إنسان وحنا ليه نعاوي وادقني تبين إنسان وحنا ينفر من مستقبل كيني لبيه تمصنا كذب وضد أتحان إنسان ما أنت أي أعلى مستقبل كينا أي أفرينا مركو حنا ليه جاي مستقبل كينا مل وعن يمل في عن أدورته How to do things and encouraging them to think about what they learn importance of education. ويتم الحكم على مدى صحة الدين الشخص من عدمه من خلال خلقه وسلوكه مع غيره. قار كم إذا كان معذها الدجان ذا بنتلان حبنا أفكوا كوه اللي هي أي أرضي ذا لو ذا جي فرحد يدرن كأي حبرسينهن وحين أورجيين مستقبل إفيا. يعني أروح كم إذا هاي ما ملكا إن كان عذب بوسا صفر على جروه إن كان عذب يورك هذا ما دونه إنا وح بدنا ما كشك شو ما كهله. بوقت اللي نسيه بكورونا هاي مركب وحنا في ليه هنا أخذانه بالقفل بقى وبدون يو معني شام عاد كبرنا مركبه إنه برتوب هذا اللي كنت أسأل لها أنا يسكون كمان كيسر أكود هذا دون هدي على وجه كرامة وترك الحفلة إن شاء الله وحنا هذا يا أبو هبل هنا أرضا قلنا تبيسي وحنا ليه يا أرضا ما أنت وحبرت شلا سكندري قبل قبل يسي شام عاد هالجلسة حاجة وحبرت شلا مركب اللي يراه وحال نلقو قارك الآن وحوية قباني فرصما برو يا دنقيمة بيل نلاش انت نلاش هاي وحال لقارتا وينو جران وحال ليها الرقي هي قبلي كان على دودة هذي وحال صور لابتكوي قداها تشوغيو ويلرنا له قبل نو تشوغان وحبرشان هايستا لرمي ذا مرقو قوشة وطاقة لبناك اقول بدلاني كيف هايديستا ان شاء الله هدي لها هيدنو كان على وطاقة نكوالتك دعات بوصر ريان أدقى كوكو حرانتا ميدة دورتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وزيرك عدالة صالح حبيب شامعي وزيرك وحبرشادة إيه تعليم تسري إيه دولة بنتلان مدن أبشر أو يوسف عيسى إيه كل دردان مي أرضي ده إنه سي وطان وحبرشادة سي أوهان تان مستقبل كردو دل كودا إيه داد كودا وايدين هم فعليين يا مركة هوري وحايد اللي يهي هم بريو مبروك congratulations مركة مهادة إلهي كسوكو وحي أسوك ناتي والدك معلمينتي تايد سوكا هرسيهي نغضا كوة تعليم تمان تأدوكتان خوري وصي وضو تعليم تسارك له نغضا كوة كشقية نبت قليدة إيا حسنوني دا يهرو مركة دالكا آدير هنقون مثكي تهريبة لما مسال أو حلحن بو هاد تهريب تولي ضحي مضحو قبر أيا مرها دي وارد كان حوالي تكار من نقول إيسا قوضب كلمة محيو كل إيا هاي ماشاء الله مرا يوحا ويوابيل خطرة أمهلكا دين تولي محيو كل إيا ضحي حدي النفط هذا ميل آد قليسير خطرة ويكون نمطوه وحن يلير هجينا يا أولي هاي هنبليو هنبليو يسلام gudahan daawadayaal waa naga intaas war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen halkan oo ah televisionka caalamiga ah ee SBC waxa warkan idin la socodsiinayay anigoo maxamuud abdinaasir ah aniga iyo asxaabti warka igala qayb gashay waxaan